kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka waa maalinnimo khamiis ah taariikhduna waa 19/11/2020 qodobada aad wararkeenna duqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyay dagaalada xoogan ee ka soconaya dalka Ethiopia iyada oo shalaytay galabtii la sheegay in uu dhacay khasaarihii ugu badnaa abid intii ay dagaaladu ka soconayeen dalkaas warbixin dheeraada ayaanu idinka haynaa waxyaabihii u dambeeyey ee ku saabsan dagaaladaasi iyo tigreega oo la sheegay in xilligani guul ay ka joogaan dagaaladii ugu dambeeyey ee dhexmaray iyaga iyo ciidamada dowladda taliyaha guud ee ciidamada milatariga Ethiopia General Burhanu Julaana waxa uu ku baaqay in la soo qabto madaxa guud ee hay-adda caafimaadka adduunka oo ka soo jeeda qolada Tigreya ninka uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiye Axmed uu wakiilka uga dhigtay gobolka Tigray oo lagu magacaabo Dr. Mulla Nagana hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in deegaanada axmaaradu ay sheegeenayse ee ka tirsan gobolka Tigray aan la siinaynin isaga oo sheegay in deegaanadu ay sidaasi sii ahaan doonaan axmaaraduna ay arrintaasi si weyn uga xanaaqday iyo faahfaahin dheeraada oo arrintaasi ku saabsanna dowladda dalka Imaaraadka Carabtana waxa ay xayiraad ku soo rogtay dalal ay ku jirta Soomaaliya iyo sababta qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaa daawasho wanaagsan isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan aan ku bilownay daawadayaal dalka Ethiopia sida aynu ognahay waxaa ka soconaya dagaal galay maalintii 16-aad kaasi oo si weyn ay isugu hardiyeen ciidamada milatariga Ethiopia oo ay kaabayaan ciidamada qoomiyadda axmaarada iyo sidoo kale ciidamada maamulka Tigreega oo iyagu dhinaca dagaalla aad u xoogan oo lagu hoobtay ayaa shalayta waxa ay ka dhaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Tigreya iyada oo la xaqiijiyey in ciidamada milatariga Ethiopia in jabkii ugu xumaa abid uu kasoo gaadhaya dagaaladii shalayta lagu riiqmay ee dhexmaray labada dhinac sidoo kale shalay waxaa la sheegay in dad rayada oo aada u tiro badan ay ku dhinteen dagaalada dhexmaray labada dhinac maadaama oo dagaalada qaybaha ugu culus ay ka dhaceen meelo ay ku yaalaan magaalooyinka ay ka mid tahay Aksum iyo Shire iyo weliba magaalooyin kale oo ka mid ah gobolka Tigraya sidaad warkeenii hore kula socoteen ciidamada t b l f a Tigreega ayaa iyagu u baneeyey dhifeysyada iyo magaalooyinkii ay haysteen ciidamada dowladda kadib markii ciidamada dowladdu ay soo galeen ayaa waxaa dib u soo weeraray ciidamada Tigreega iyaga oo inta aynay soo weerarin ka horna qaraxyo ka sameeyey magaalooyinka iyo goobaha ay ciidamada dowladdu soo gaadheen waxaa kale oo ay ku jabiyeen ciidamada dowladda kadib markii dhinacii gurmadka ay ka xidheen iyaga oo ciidamo kasta oo isku daya inay usoo gurmadaan dhexda loo gelaya isla markaasina dagaal kale uu halkaasi ku qabsanayaya wararkii u dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii magaalooyinkaasi galay ee ka tirsanaa kuwa milatariga Ethiopia ay hadda meesha ka baxeen iyada oo qaar ka mid a ay u galeen maamulka Tigreega halka kuwa kalena la sheegay inay baxsadeen marka laga tago intii meesha ku dhimatay magaalooyinka Aksum iyo Shire waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada maamulka Tigreega halkaasi oo shalayto dagaalla aada u qaraaray ku dhex mareen labada dhinac waxaa la sheegay shalayto magaalooyinkaasi in ay ku dhinteen dad aada u tiro badan dagaalka shalay dhacay ayaa waxaa la sheegayaa khasaaraha ka dhashay in uu laba jibaar iskaga badan yahay khasaarayowgii uu geystay dagaalkani 16-kii maalin ee lasoo dhaafay ee uu ka soconayay dalkaasi khasaare aada u xoogan ayaa shalayta ka dhashay dagaalkaasi ayay sheegeen dadka warbaahinta lasoo xidhiidhay ee ku sugan gobolka Tigray gaar ahaana magaalooyinka shalayta dirirtu ay ka dhacday dhinaca kale ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay meel ay buundada ama bridge-ka ka dumiyeen ciidamada Tigreega ayaa iyaga oo isku dayaya in ay bridge ka samaystaan isla markaasina adeegsanayay bridge macmala inay halkaasi ka suurtageliyaan in weerar lagu soo qaadaya iyada oo halkaasina dagaal aada u culus oo ka dhacay si weyn loogu jabay dagaalla aada u qaraar ayay ahaayeen kuwii shalay ta dhacay iyada oo waxaas aan lagu sheegi karin sida dad badan ay qabaan dagaalla balse uu ahaa xasuuqa ay dad shacaba iyo sidoo kale ciidamaduba si weyn ugu halaagsameen dad badan ayaa waxa ay sheegayaan inkasta oo tirada rasmi ah aan lahaynin ee meesha ka dhacday marka saxaafadda adduunku ay ku sii jeesatay meelihii shalay dagaalku ka dhacay dadka lala xidhiidhaya ee ku sugan meelaha uu dagaalku ka dhacay ayaa waxa ay muujinayaan in wax tiro ah aysan sheegi karin balse meel walba uu meyd ku daatan yahay iyo sidoo kale dhaawaca iyada oo qiyaas ahaan 10,000 ka badan yahay dadka shalayta ku dhintay dagaalada xoogan ee ka dhacay gobolkaas dadkaasi oo isugu jira askar iyo shacab
إذا ماذا الدولة دايا وحا الله شيغي إناي هربو ديين دادك سوجيدا قوميا دا أحمارا دا أو وطا على الكدرقيا إياغا أو إذا ماذا هركا عيي مركيا أي إذا ماذا الدولة دو أموغدينين أي جوليستين إزلا مركاسينا أي قبلها حباشيدو كوهر ألا لاسا ينسيدا أي وراركو شيغي يانا كدبا لبا تحوغان أي هالكاسي كدالتي مركي تكريغو أي خيانا آدو علسو مليغان إذا ماذا ملتريا إيا دادك إلا سعوديا qoomiyada axmarada ayaan iyadu uba kala hadin dagaalka waxa hadda ciidamada dhexordaya ee qaybo badan oo kamid ah dagaalka halaynaya ayaa waxa la sheegayaa in ay yihiin dadka shacabka iyo dadka aan tababarayn ee qoryaha iska qaatay ee kasoo jeeda qoomiyada axmarada oo dad aad u tiro badan kuwaasi oo qaba hambalaalaqa u horboodaya ama u dhexboodaya ciidamada militariga ee dagaalka kula jira maamulka Tigray saxaafada caalamka oo dhan ayaa maanta ku sii jeeda gobolkaas kadib markii shalay to khasaare aad u ballaaran oo halkaas ka dhacay dawladda oo hoggaaminayo Abiye Ahmed kama aysan adeen khasaare xoogan ee halkaas ka dhacay ilaa iyo haddana wax war ah kama aysan soo saarin inkasta oo qaar ka mid ah madaxda dalka Ethiopia ay waxyaabo kale ka hadlayaan oo ay ka mid tahay sida in la soo xiro ninka ugu sarreeya hay'adda caafimaadka adduunka tiyo dharos oo u dhashay qoomiyadda Tigray balse kama aysan adeen dagaalka lagu hoobtay ciidamada dawladdu ay ku jabeen ka dhacay gobolkaas dhanka kale Tigreegu iyaguna kama aysan hadlin mana aysan faahfaahinin shalay ayuu madaxweynaha Tigreega Depression waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay ka baxeen magaalooyinka qaar isaga oo sheegay in xeelad military ay adeegsan doonaan hadalkiisa ayaa loo fahmay in Tigreegu ay jabeen isla markaasina uu afka qurxisanayo balse hadda waxa ay u muuqataa in siyaasadii uu sheegay iyo khiyaanadii ay maleegeen ay soo baxday inkasta oo dawladdu maalmihii u dambeeyay ay ku alaalaysay inay guuleysatay haddana guushii ayaa waxaad moodaa in ay araxda ka jartay waxaana isha lagu hayaa xaaladdu sida ay ku dambeyso iyo Tigreega waxa ay sameyn doonaan iyada oo xilligan magaalooyinkii laga qabsaday intii ugu badnayd ay dib gacantooda u gashay dad badan oo siyaasadda Ethiopia wax ka yaqaana waxay qabaan in ay suurtagal tahay in Tigreega laga qabsado magaalooyinka waaweyn balse waxaa la sheegayaa in marnaba aysan isdhiibaynin isla markaasina ay magaalooyinka ku dhex dagaalami doonaan arrintaasi oo ay ka dhalan karto khatar ay dad badan ay ku dhintaan dhanka kale taliyaha guud ee ciidamada militariga Ethiopia waxa uu dalbaday in la soo qabto ninka u shaqeeya hay'adda caafimaadka adduunka oo kasoo jeeda qoomiyadda Tigray abaadulaha guud ee ciidamada militariga Ethiopia General Burhanu Jula ayaa waxa uu ku eedeeyay madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO tiyo dharos armatoma inuu taageero military iyo mid siyaasadeed uu helay TPLF dagaalka ay kula jirto ciidamada dowladda federaalka isla markaasina uu ku mashquulsan yahay shaqada si shaqadii adduunka uu u idmadayna u faraha ka qaaday General Burhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in tiyo dharos uu xubin ka yahay kooxda TPLF isla markaasina uu wax walba u sameynayo inuu taageero kooxdaas una caawiyo isaga oo adduunka hubiya taageero uga raadinaya siduu sheegay hase ahaatee afayeen u hadlay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa uu gaashaanka ku dhuftay eedaan loo jeedinayo madaxda hay'adda caafimaadka adduunka iyada oo la sheegay in dagaalka Ethiopia ka soconaya aysan ahayn in hay'adda caafimaadka adduunka faraha uu la soo galo haddii wax cadeymaha uu jiraan Ethiopia barnaanka ha keento haddii kale faraha ha kala laabato madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ayaa lagu sheegay war ay hay'addu soo saartay dhanka kale ninka uu Abiye Ahmed wakiilka uga dhigay gobolka Tigray ee madaxweynaha ku meel gaarka ayaa isaguna warbixin dhiibaya isaga oo warbixintaasi ku sheegay qaybo ay ka xanaaqeen qoomiyadda axmarada maalintii shalayta waxaa hadlay dr mulla naga oo ah gudoomiyaha guddiga ku meel gaarka ee tigreega loo sameeyey waxa uuna sheegay in aan waxba laga bedeli doonin maamulada degmooyinka iyo gobolleyada laga saaray TPLF kaliya kabaneedka iyo maamulada gobollada ayaa wax laga bedeli doona ayuu yiri dr mulla naga oo ah ninka madaxweynaha ku meel gaarka Abiye Ahmed uu magacaabay gobolka Tigray hadalkaasi oo ah in degmooyin saddexa oo axmaradu ay sheegatay inay iyagu leeyihiin oo ay doonayaan mar haddii Tigreega laga qabsado in iyaga ay kusoo wareegaan ayaa waxa uu ka dhigayaa in wax ku wareegaya ama qaab kale loo sameynayo uusan jiri doonin arrintaasi ayaa waxa ay dood aad u badan ka dhalisay deegaanada axmarada iyada oo siyaasiyiinta iyo activistayaasha kasoo jeeda qoomiyadda axmarada ay sheegeen inuu ninkanina yahay nin Tigree ah oo qaba fikirka ay qabto TPLF isla markaasina lagu qasban yahay in laga fiirsado in deegaanadaas isaga loo gacan geliyo
dhiga kale hadii aynu Ethiopia intaasi kaga baxno dalka Imaaraadka Carabtana waxa ay xayiraad ku soo rogtay wadamada ay ka mid tahay Soomaaliya dawladda ay soo tagay Imaaraadka Carabta ayaa markale xayiraad cusub ku soo rogtay dalal ay ku jirta Soomaaliya sida ay maanta warisay warbaahinta gudaha ee dalkaasi go'aankani ayaa la xiriiray soo laba kacleynta cudurka safmareenka ee coronavirus oo horay saameyn ugu yeeshay dalal badan oo ku yaala caalamka wadamada uu saameynayo go'aankani cusub ee Imaaraadka ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya, Kenya, Yemen, Ciraaq, Pakistan, Afghanistan, Syria iyo Turkiya. Xayiraadda la saaray wadamadani ayaa waxaa la sheegay in ay socon doonto ilaa amar dambe, inkasta oo aan la shaacinin waqtiga rasmiga ah ee laga qaadi doono cunaqabataintaasi. Imaaraadka ayaa Soomaaliya lala xidhiidh ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed, waxaana la sheegayaa in go'aankani uu saameyn doono muwaadiniinta Soomaalida ee u safra dalkaasi. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka uu kusoo laba kacleeya xanuunka COVID-19 sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday dowladda Soomaaliya, taasi oo lagu xaqiijiyey in cudurka COVID-19 oo mar kale hawada isku shareeray isla markaasina uu dad badan soo ritay. Daawadayaal, sida aad la socoteen, dalka Ethiopia waxaa ka aloosan dagaal la aada culus oo u dhexeeya ciidamada military ee Ethiopia iyo kuwa maamulka Tigray. Shalay iyo daraad, dowladda Ethiopia waxa ay sheegtay in ay horumar iyo guulo ka samaysay dagaaladii xoogganaa ee ay kula jirtay ciidamada TPLF, iyada oo dowladdu ku dhawaaqday in ay qabsatay magaalooyin dhowra isla markaasina ay u harsan yihiin wax yar ayna gudaha ugu jiraan gobolka Tigray. Wararkii ugu dambeeyey ee haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in jabkii ugu xumaa Abid intii ay dagaaladu socdeen 16 maalmood ee lasoo dhaafay in ciidamada dowladdu ay la kulmeen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ee dagaalka ku jiray ee gaadhay magaalooyinka qaar kala badh inay ay noqdeen wax dhintay, wax la qabtay, iyo sidoo kale wax cararaya, sida ay noo sheegayaan warar xaqiiqa ah oo aanu kasoo xiganay saraakiil sarsare oo ka tirsan Ethiopia, sidoo kalena ay shaaciyeen qaar ka mid ah madaxda axmaarada. Ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay wixii maalmahanba magaalooyinka ay qabsanayeen ee ay sheegayeen inay ahayd khidad ay u degeen Tigreega, iyadoo Tigreegu ay uga sii baxayeen magaalooyinka iyaga oo wata qorshooyin kale, dadka qaarna ay ka shanqadinayeen in Tigreegu ay khiyaano wataan ee ciidamada dowladdu ay digtoonaadaan. Marka hore ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegayaa in ay magaalooyinka u galayaan qaab habqama, iyada oo ay ciidamada militariga dhex socdaan dad shacaba oo kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada ama maleeshiyada, sidaasi u sii tababareen, iyo sidoo kale ciidamadii liyu booliska ee axmaarada oo iyagu hormuudka ah dagaalka lagu qaaday gobolka Tigreega. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan qaab aan habaysnayn oo hambalaalaqa inay magaalooyinka ku galayaan. Waxaa la sheegayaa dad xataa aan ciidamada ka tirsanayn balse colaad iyo nacaybu qaba Tigreega oo kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada inay ay la socdaan ciidamada, kuwaasi oo si aan qaabaysnayna ciidamada uga mid ah isla markaasina magaalooyinka ama meelaha laga qabsado Tigreega iyagu soo galaya, iyaga oo leynaya sida la sheegayo dadka kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega. Ayaa waxaa la sheegayaa inay si isdaba socda ay magaalooyin dhowra oo ay Tigreegu u banaayeen ay dadkaasi galeen. Kadib ciidamada Tigreega ayaa la sheegayaa in khiyaano ay ku tala galeen ay u suurta gashay isla markaasina ay xasuuqa aada xooggan u geysteen dadkii meelahaasi imaaday oo ay ku jiraan ciidamada militariga iyo kuwa liyu booliska. Magaalooyinka intooda badan ayaa waxaa la sheegay in xeryaha ciidamada ay miinooyin ku aaseen, kuwaas oo hal meel laga hagayo, sidoo kalena meel kasta oo la og yahay in ciidamadu ay tegayaan ayaa waxaa la sheegay in miinooyin aad u badan ay ku aaseen. Isla markaasina markii ciidamada dowladda iyo kuwa axmaarada ee isugu jira shacabka maleeshiyaadka iyo liyu booliska ay magaalooyinka soo galeen ayay gebi ahaanba qarxiyeen miinooyinkaas, iyada oo markii miinooyinkaasi ay qarxeen oo dhibaato aad u xooggani ay ka dhacday halkaas, ay weerar 4 garjaha ah ku soo qaadeen, iyaga oo dhinaca kalena ka go'doomiyey ciidamada iyo gurmadkii u iman lahaa oo cid walba oo soo dhaqaaqda uu dagaal dhexda ku qabsanayo. Ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamadii dowladda iyo kuwii axmaarada ee galay magaalooyinka Shire iyo sidoo kale Aksuma inay cagta la mariyey, iyada oo si rasmiya loo shaaciyey in 8,400 oo ka mid ah ciidamada militariga ay isu dhiibeen kooxda TPLF. Inta dhimatay, inta carartay, iyo inta dhaawaca ayaa la sheegayaa inay intaasi aad uga badan yihiin. Waa khasaare aan lagu talagelin oo aad u badan, kaasi oo dowladda Abiye Axmed ilaa iyo hadda madaxa ay ka luleyso isla markaasina aysan ka hadlin.
خداد خيانة أو أدوحنا يلا شيء يا أنت كريه جوا يا هم يا ريان يا جا أو إسكت نجاي إن مجالو ينكا أي بنايا نا كدبنا إذا ما ذا الدولة دو فرما يا دو فيزيا ذا جلا هيا يا جا أو إسلام ماشان وات كان قبصة أمن نمك يا ويتور جبان أو عررنا وحنا كوسا ميا مجالو والبلا مرك إذا ما ذا الدولة دو أي سو جلنا مركو الرئيس قرح يا بنان أي قبصنا يا كدبنا هريرها يا لجا مري يا ذا أو جرمت كي إيمان لها جد جين لو كوسا ميا يا waxaa la sheegayaa magaalo kasto oo kamid ah gobolka Tigray oo ciidamada dawladdu ay ku sugnayeen maanta in ay gacantooda markale dib uga baxday iyada oo ciidamadii halkaas joogayna ay noqdeen wax dhintay wax qararay iyo wax Tigreega ku biiray sida warar xaqiiqo ah oo aan helayna ay sheegayaan inkasta oo laga yaabo dadka qaarkii inay arrintaasi rumaysan waayaan balse waanu soo xaqiijinay waana sida ay tahay waxaanan isku dayeynaa hadii Allaah uu dalo ogolaado dad u dhashay qoomiyadda oromada oo Itoobiyaana isla markaasina af Soomaaliga wax ka yaqaana in arrimahaasi aynu wax ka weydiino saacadaha ay nagu soo aadan iyaga oo noo ballan qaaday in ay wareysi halka naga siin doonaan si kastaba haatee wararkii u dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maamulka Tigreega magaalooyinkii dowladdu ay sheegtay inay ka qabsatay iyada oo xalay wararkeenii aad ku maqlayseen in ciidamada Tigreega la jabiyay isla markaasina magaalooyinka Aksum Shire iyo kuwa kale laga qabsaday ayaa waxaa la ogaaday waxaasi oo dhan inuu ahaa khiyaano ay Tigreegu u degayeen ciidamada militariga Ethiopia markii ay u suurta gashayna ay weerar ku soo qaadeen iyaga oo magaalooyinkaasi dhammaan dib ugu la wareegay arrinta ugu mucjisada badan ayaa ah in ay go'doomiyeen ciidamada oo gurmadkii ay dagaal dhexda u galeen intii gudaha ku jirtayna ay noqotay wax iyaga isku dhiibay wax baxsaday iyo sidoo kale wax dhinday dhanka kale dowladda Ethiopia waxa ay raadinaysaa oo ay meel walba ku codsanaysaa in laga soo qabto jeneraal la aad u tiro badan oo ku jira jeneraal ay Soomaalidu si weyn u taqaano oo lagu magacaabo jeneraal Gabre wararka ka imanaya dalka Ethiopia ayaa sheegaya in booliska federaalka ee waddankaasi ay waaran soo qabashada u jareen 76 sargaal oo ka tirsan militariga kuwaasi oo loo haysto khiyaano qaran inay galeen saraakiishani oo darajooyin kala duwan leh ayaa waxa ay u badan yihiin qoomiyadda Tigray waxaana ka mid ah jeneraal Gabre oo si weyn looga yaqaano Soomaaliya iyo gebi ahaanba dhulka Soomaalida dhanka kale xukuumadda Ethiopia ayaa waxa ay beenisay in ay beegsanayso dadka rayidka ah ee deegaanka Tigray xilli uu meel adag marayo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF waxa aad u adag in xog sax ah laga helo goobaha uu dagaalku ka soconayo maadaama oo khadka isgaarsiinta ay weli go'an yihiin hoggaanka Tigray ayaa waxa ay sheegayaan inay iska caabinayaan duulaanka waxa ayna xukuumadda Addis Ababa ku eedeeyeen in ay beegsanayso dadka rayidka ah ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigray weli waxaa socda qulqulka qaxootiga ka cararaya colaadda Tigray ee gaadhaya dalka Suudaan ane deriska la dalkaasi Ethiopia Baylan Siyum oo ah afayeenka ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiye Ahmed ayaa waxa ay beenisay wararka sheegaya in meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Ethiopia la xidhayo dadka ka soo jeeda qoomiyadda Tigray balse waxa ay qirtay in uu jiro xariga xubno ka tirsan waxa ay ugu yeedhay shabakad dambiilayaal oo lagu raadogay dhanka kale ciidamada dawladda ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku sii qulqulayaan gobolka Tigray iyadoo dagaal aad u culus ay ka horlacayaan gobolkaas dawladda oo gaaminay iyo Abiye Ahmed ilaa iyo hadda wax guul kama aysan gaadhin maanta waa maalintii 16-aad ee uu dagaalku ka soconayo gobolka Tigray